السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنا تبوا عنا وانا عشان داود يلكسو دوا دا وركة تي في جي اس بي سي ودين كي ماني يحرم تو تي في وكل هي مجلة الجروة قط بدأ وركة يتكود عن دوت النوحة كم ده مدحونا الصومالي وشعب الصومالي دوب باقي إن لوجر مدادات كي في تهدو أي ساميين دولة الصومالي أو ديق جرم أكلوري تي دولة الروشكا حفلات قرن جبينا هالله قبتي دفع عدي لباتني استحادة وحكبرة تجمع عدا بريق أفريقيا فرع إلى مجلة بوساسو مرغو هبة سمالة وباغنا بدأت كسو صارتي ولا عدا كسو عصبونة بريق قبل كسومالي لان قد بدأ يقضب كلافة فاسن وديار قروبة اسكو سو نقضو ناكسن داو ديال هاتا نوركي أوفيتسن madaxweynaha Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in loo gurmado dadka ay fatahadu ay saameeyeen laakiin ilaahay hadda waxay saameysay dad lagu qiyaasay 2 milyan iyo bar qofood ayay toos u saameysay fatahadu ay u saameeyeen ilaahay hadda 101 qof ayaa la og yahay inta dhimatay oo la soo report gareeyay inay ku dhinteen daadadka ilaahay haddana 1 milyan iyo 100 kun dad ku dhaw 1 milyan in ka badan oo qof ayaa sidoo kale mar kale barakacay kuwii hore oo abaarihii la barakacay waa barakacsan yihiin 1 milyan oo kale oo waxa ku kortay in ka badan barakacayaashi waa ilaa iyo hadda xaaladu meesha ay marayso bari iyo bari dambe iyo isbuuca dambe sida ay noqotana waqtigada idin soo wadaagayna waxa dadka Soomaaliyeed ay dhaafay oo ka baabay 4000 oo neef oo xoolo ah oo isugu jira lo iyo ari iyo geel ha u kala badnaadeen 4000 oo xoolo ah oo dadkaasi ay lahaayeen miyiga jooga ayaa dhaafay waxaa baabay dadkaasi ay lahaayeen nooc kasta ha ahaadeen 104 kun oo guri oo lagu hoyanayay ayaa baabay guriyo nooc ay doodan ha dhagax ha ahaadaan jiingad ha ahaadaan aqal Soomaali ha ahaadaan bac ka sameysmaano waxaa baabay buundooyinkii ku yeelay wabiyada oo dadku isaga gudbayeen sida buundada buur dhuubo iyo baar dheer oo hadda la xisay kuwi kalena biyo iyo dul socdo daqiiqad kasta ayagana inay go'aan ay u dhaweeyeen kuwan hore u baabacsanaayeen oo hore ay u go'sanaayeen sida jubada dhexe araare buundadeedii iyo meelo la mid ah hore ay u baabacsanaayeen sidaas daraadeed dawladda Soomaaliya si ay arrimahaas ay uga hawl gasho waxay magacaawday gudigaas oo isku jira wasiirro ganacsato bulshada rayidka culamaa u diin oo isugu jira oo si joogta u kulma sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadkaasi waxaan rabaa walaalayaal intii aan kari karno inaan isku tashanno dadkanaga wixii aan gaarsiin karno inaan gaarsiino soomaalidu meel kastoo ay joogaan dal iyo dibad qurba joogta si gaar ah ayaan ugu dardaarmayaa ganacsatada soomaaliyeed ee ilaahay wax siiyey ayagana si gaar ah ayaan ugu dardaarmayaa guud ahaan dadka soomaaliyeedna waa u dardaarmayaa waxaad karto dhibaatadaas maanta jirtahay hanti la bixiya xoolo la bixiyo beesa la bixiyo waxna kuma yara waxna kuma badna waxa ugu yara dad bixisana kuma yara waa loo baahan yahay waxa ugu badan dad bixisana kuma badna marka kumana yara kumana badna waxaan ka codsanayaa dadweynaha Soomaaliyeed in ay maxaan ku raaday khasnadahooda furaan jeebabkoodana ay furaan oo ay dadka Soomaaliyeed gargaarkaasi ay marna si hagar la'aan u gaarsiiyaan walaalayaal meesha dhibaatooyin ka dhaca cunto yaraana jirto cuntadii male wixii dadku haysteen muxuu daadadka ka qaaday wixii kalena xataa wax culays badan ka jira sidii loo gaarsiin lahaa haddii ay yihiin hay-adaha caalamka haddii ay yihiin muxuu dadka Soomaaliya gurmanaya laakiin haddana waa la gaarsiin karaa haddii uu la isku dayo qiimo badan qofka bini'aadamka noloshiisa wax ka qiimo badan ma leh wax kastoo qofka noloshiisa badbaadinaya qiimo kasta ku kacaana in la gaarsiiyo waay waxaa laga yaabaa dadka halka sida yaraadeen waxoogaagan yarkaan diibina laakiin qarashka lagu geynaya ka badan ha ka badnaado walaalayaal ku bixi ha gaaro qofkii wax gaaro dadkeena biyaa qaaday haddana maanta haraada ka jiro oona ka jiro biyo nadiif oo lacaba malaha biyihii lacabay oo daadka keenay cuduraha ka dhashay waterborne diseases ayaa meesha ka dhashay kanaaca ka dhalatay dadki waa wada jiran yihiin waa gaajaysan yihiin resista adkaysigooda xataa cudurada iyo waxay u adkaysan kareen ugu yaraaday walaalayaal meeshaas dhibaato xoog leh ka jirta dadka Soomaaliyeedow hawday mala aanina walaalkaaga Soomaaliyeed dhibaasan waa adduunyo wanaagsan iyo aakhira wanaagsan isla soo dowladda Soomaaliya ayaa dowladda Ruushka kala wareegtay deeq gurmada oo ay soo gaarsiisay sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinayo wariyaheena
ياسر عبد اللطيف. دولة الصومالية يا مانتي كلو وريكتي سفير كدالك روشك وفر دي جيبوتي يا صومالي يا شهنت جرجار راشينا كاسو لوغو تلقلي دادك يا سامي يا نفتها دا هيولي دادك كدا شروب كديرتا مركب كسيدي جرجار كان يا كسو حرتي دكد مغارة مغدشة الكاسو جرجار كان كلو وريجن وسيلة كترسن حكومة الفدرال كصومالية يا هاي دموسيبوين كقرنكا أقسمها قود عيد الصوت ما ياشيقين ودن كهاتن أي كرد عين فتهادو يدادة سامين كو ياشيقو يساس بدانا سيدال وضع عرقتان ماانتا وحان تاقلنا هاي دكادي مقالة مقدشو وحان كوهل دونا مقع دولادة وسيركا عرمها قودها عانيقو كوهل ليا مقع قدوميا هاي يدا مدين محمود معان عبدالله وحان ماانتا برتا نتاقلنا هاي إن آن حلفدان ده فرقة إن راشن كان قمديجة إن لو رجعنا هدي إلى هاي راهو سيدان لو ضو صعنا ودن كانوا مالمه قدم بي وحاجري أرمو آدي آد مصيبة قرنة أو أحد أرمه يفتح هذا سيدان لو ضو صعنا دتك عيسى مسي أرمها سي ودت كله لب مليون يبركروا دافع آدي آد بهم مسيين ولا لهن ذلك روشك ما دام أي نسوع غارسيين معاونا ده وقت يعني آدي آد وقول بحنين وودن كوكوتشر مرحلة آدي آد وآدك وزير كاه وزارة داريمه قدها فدرالك الصومالي أحمد معاني في قياش شاقي إن شيخ ندن قرقارة إكلو ريقين روشكا وسوء قاري خليقي لو بحنا ما دام قيسس بدنا كبرا كلين قريهو دي رنتي ماتي شرف وين بينوت هاي إنا هل كان كوكو دونو شيخ ندن وين أو تي او وين ايدو قرقارة وآيامها اندالك الصومالي سوء قارتا ونغا سوء قارتي دولاد روشكا ونا مارك توكيلك يا هي سفيرك جيبوتي الصومالي وفديا من إسرائيل وعربنا إن أمها العلنا دولة روسكا وسفيرك وكيلك يا هي مدحوينه هذا قرشد هذا أي أقرتين صوماليا وهذا حالة هذه كجرته هنا جرجار لباتني شنكون أوتن أو قمديا oo gaareysa 500 oo kun oo kiish oo min konton kilogram yani wax weyn weeye saacad dadka Soomaaliyeed ay wajahayaan daadad iyo fatahaado burburiye magaalooyin buundooyin saameeyay dad laba milyan iyo bara ay barakaceen milyan iyo 100 kun dad ku dhaw ay dhinteen 100 qofood oo muwaadiniin ah wasiirka wasaaradda dakadaha mudane Cabdullaahi Axmed Jaamac ayaa uga mahadceliyay سفير روشكا جرجار كان يسوع غارسيين ضد كصومالية دا وزير كيان حسين روشكا صومالية هاين دلال لفرير إسكاشي وسو تشيرينا ضد كفتهادو وهي اللي سي وعيوبها هي وحفر ربضان دب كوكرسان ماهستان ويل كوكرسان ماهستان قبضي دا هدي لوجي حتى وحوي ديفيكلت بكتها إني إني كرسان دون عنان راشيا ودلوين وسوبر باور waxaan uga baahanahay wax weeye inta wax ka badan baan uga baahanahay oo waliba degdeg ah safiirkan aanu sii fareyno aan leeyahay muxuu ahaa qabandidi waa noota la ahlo salaan hada in la shiido iyo in la baceeyo iyo in bay naga rabto in waqti qaadanaysa si loo gaarsiyo dadkii dhaqso waxaan ku dadaalaynaa inaan intii tamartida adeelo laakiin next time ku xarabnaa iyadoo bacaysan iyadoo ku jirta baalkii iyo wixii kale la socday oo ay ka mid yihiin nutrition-ka caruurta maxaa raashinka qallalan raashinka baalki inay soo gaarsiyaan safiirka Ruushka oo fadhiya Soomaaliya iyo Djibouti ayaa sheegay in gargaarkan ay cadeynayso xiriirka ka dhaxaya Soomaaliya iyo Ruushka sidoo kale ay mar kale dib u soo gaarsiin doonaan Soomaaliya Sheikhnad Gargaar oo kale Уважаемые превосходительства, дорогие гости. So your excellencies and distinguished guests. Я буду говорить на русском языке, чтобы напомнить дружественному сомалийскому народу о наших давних братских связях между Россией и Сомали. I will speak Russian today just to remind our Somali friends, the Somali people, and recall them about our historic friendship ties between Russia and Somalia. Для меня большая честь сегодня
быть с вами в Могадишо и принимать участие в церемонии передачи российской гуманитарной помощи правительству Федеративной Республики Сомали. So I'm very honored to be present with you today in Mogadishu for the handover ceremony of the Russian humanitarian aid to the federal government of Somalia. Речь идет о поставке первой партии российской пшеницы 25 тысяч тонн для сомалийского народа. So this is the first batch that has been delivered here in Somalia. 25,000 tons of Russian grain. ياسر عبد الله في SBC. حفلة قرن شبينا هيا لوقة تيد في عدي لواتني استحادة وحكبرة تاجم عدا برق أفريقا فرع هذا مقر هذا بوس حصوص إذا وربحين تاسيون لوقف فاهين أيوه وريها إن أحمد نوني مناسبة دنا يا هم ذي كقرن شبينا يين أفر بقولي سديت أرضي وكقرن شبي سي تاجم عدا برق أفريقا حرون تي هذا مقر هذا بوس حصو وحنا مناسبة دو كده عده هول كجم عدا برق أفريقا ka qayb galay wasiirro maamulka gobolka Bari ka degmada Boosaaso waalidiin iyo madaxda jaamacadda Bariga Afrika gudoomiyaha jaamacadda Bariga Afrika Dr. Cabdirisaaq Maxamuud Takar ayaa go'reyntii u hanbaliyay ardada isagoona u sharaxay waxa laga doonayo ardada qalinjabisay madaxda sharafta leh mudan yaali marwooyin ardada in hor fadhida maanta ay aynu u hanbaliyeynayna ku maamuseyna xafladan runtii dadaal dheer bay soo bixiyeen dadaalkaas ay soo bixiyeen wuxuu ahaa dadaal wadareed ay wada bixiyeen waalidiintood macallimiintooda jaamacadooda iyo cid walba oo ka qayb qaadatay maanta inay halkaas soo gaaraan cid walba ka qayb qaadatay waxaan u leenahay guuleysta ilaahayna waxaan uga baryaynaa in uu ajirka xasanaadkiina uu ka mid dhigo inaad ka soo qayb qaadateen inaad soo saarteen dhalinyaradaas mutacallimiinta dhalinyarada maanta ee aynu xafladan ay u daarantay aan ku maamuseyno waa rajadii ummada Soomaaliyeed weey waa haldoorkii ummada Soomaaliyeed weey waa mustaqbalkii ummada Soomaaliyeed iyo wadanka Soomaaliyeed weey waa dadka la rabo jeenjiga aan ka sugeynay isbeddelka inay ka qaadaan sidii Sheekh Faar Cajab uu sheegay wadankoodu marxaladda uu maanta ku sugan yahay marxalad ka fiican inay gaarsiiyaan dadka laga filayo weey ma aragtay jaamacadda Bariga Afrika waxa uu ah hal hays waxa uu ah in ay soo saarto dad aqoon leh oo hal abuur leh Beldad Ismaaciil Beldad Yasiin ayaa dhankiisa codsi u gudbiyay shirkadda Golis taas ay ka jawaabeen shirkadda Golis waxana goobta ka sheegay in codsiga Beldad jaay qaateen agaasimaha dadweynaha iyo suuqgeynta shirkadda Golis Saciid Maxamed Cali aan farxad la qaybsanaya 480 arday 84 arday ee qalin bedelanaysa maanta jaamacadda Bariga Afrika waxaan leeyahay auguriyo cilmiga baratay Allah inuu ka anfaco waxaan saa u faraxsantiin baa u faraxsanahay oo dadkii baa sidaynaa marka waan la qaybsanaynaa xaflo farxadina aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa waxaan rabaa inaan hal codsi aan meesha ka dhiibto codsiga halkaa laga dhiibto waa codsi weyn ilaahay anagu ceebeen codsiga halkaa ka baxa waxaan codsanayaa shirkadda Golis Group somtel ma arko Golis Group ay ardayga ugu horeeyay naga qaatay codsiga intaa la ku qaatay hadduu gabar yahay iyo hadduu wiil yahay ba qaado waxaan markasta garab taaganahay waxbarashada waxaan maqraatiinka aad goobta kaliya waan nimaba waxay xusaysaa inaannu bilow ilaa dhammaad aanu goobjoognahay inaannu waxbarashada garab taaganahay inaanu maalgelinta aanu diyaar u nahay inaanu qiimo jaban ku maalgelino oo adeegyo arday kaab ka mid yahay aanu maalgelino inaanu ka caawineyno ardadii oo internet xawaare sare aan keenay oo dalka oo waxbarashada online lagu qaban karo oo waxbarashadii maartay macallinkii uu samarna xisadda soo baaqaneyno haduu maqan yahay haduu joogo xisadda bixin karo oo waxyaalaha muhiimka ah aan ku faaneyno inaanu waxbarashada ku caawinay oo runtii aan muhiimad badan u leh haddaan internet la keenin ama xawaare internet xoog la keenin waxbarashada waxyaalo badan baan ka gaab noqon lahaa ama dalka dhanba waxaan kaloo xusayaa runtii Beldaji uu codsi noo soo gudbiyay oo aan maartay aad iyo muhiim ah Beldaji waa Beldajeeni Beldaji shirkadda weeye Beldaji ardada weeye Beldajeeni weeye wuxuu amray waan qaadanay ballanqaadkiina waa fulinay madaxdi ka soo qayb gashay munaasabadan ayaa dhankood u hanbaliyay ardayda iyo sidoo kale jaamacadda ay ka qalinjabiyeen iyaguna kula dardaarmay in wax ay barteen ay dadkooda iyo dalkooda ku celiyaan waxaan sidoo kale u hanbaliyeynayaa ardayda u soo dhawaan adeegaysa muddo ku dhow
labaatan sano inay maanta ay dhameeyaan heerkii koowaad ee waxbarashada ilaa dugsi hoose ilaa dugsi dhexe ilaa dugsi sare ilaa maanta heerkan ay joogaan ee waalidiin hambalyeynaya tan labaad waxaan ku darayaa waa dardaaran weeye waxaan idiin dardaarmayaa koley dardaaran badan baa la idin siiyey aimkiina iyo ujeedadiinu yeesan noqon inaad noqotaan inaad ku fakartaan inaad shaqaale kaliya noqotaan waxaad ka baxdeen hoyga hal abuurka ka baxdeen waxaa laydinka rabaa inaad la timaadaan hal abuur waxaa laydinka rabaa inaad innovationkiina iyo maskaxdiina intaa ka shaqaysaysaan aad idinku aad bulshada tan iyo magaalada boosaaso wax kusoo korisaan noqda sidaas baad ku aflaxaysaan si guudna ma garanaysa markaad isu tagtagtaan oo kooxa isugu tagtaan oo qolo walba facultigeedii ma garanaysaa systemka ay wax ku dheefi karto ay dabaqdo horumar baad gaaraysaan dadkiina iyo dalkiinana waa horumaraysaan kuwaa shaqada u doonanaysaan baa laga yaabaa inaad adina anfacdaan ma garanaysaa meelaha qaarkood khayri guul baan idin rajaynayaa aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaan maanta idinkala qayb gallo ma garanaysaa xafladdiina qalinjabinta waxaan u mahadcelinayaa jaamacadda bariga afrika oo asaasii meesha ah waalidiinta ardada qalinjabisay waxaanu idinku sharafnay inaan maanta labiskiina idinla gashanno sharaf bay noo tahay iyo wanaag waxaana leeyahay dhallinyarada cilmiga aad barateen ilaahay haydun kaan foo cilmiga waxaa ugu xun cilmigan waxba ku tarin ilaahay hayna ka dhigo midkii aad waddanka wax kaga beddeshaan horumarku gaartaan intaas de aan ka gudbo haddii aan taariikhda dib ugu noqdo jaamacaddan markii la asaasaayey 1999kii raggii asaasay doctor cabdulqaadir doctor axmed cabdiraxmaan iyo sheekh yuusuf hadda nala jooga inta dhimat allah u naxariisto waxay ka tageen sadaqa jaariya intay joogtana allah cimrigooda iyo cimri dheer iyo caafimaad siiyo soomaalidu waxay tidhaahdaa nin isfaanshay waa ris nugti gabagabadii munaasabadda ayaa jaaysooyin la guddoonsiiyey ardadii kaalimaha hore galay kuwaas oo ahaa kuwo ka kala jabiyey kulliyada kala duwan axmed maxamed axmed warbaahinta s b c boosaaso hibe samawade ayaa baaq nabadeed kasoo saadhay colaadda kasoo cusboonaatay bariga somalilan sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinayo warsamo lacdheere barwahibe aadan diiriya samawado oo ka mid ah haweenka reer somalilan ee u dhaqdhaqaaqa arrimaha bini'aadantinimada ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada hargeysa sheegtay inaanay waxba ka jirin abtirsiinyooyin kala duwan oo muddooyinku dambeeyey marba mid lagu sheegayay beel ka mida beelaha soomaaliyeed ee degta somalilan waxay sidoo kale shirkeedan jaraa'id ka hadashay colaadaha u dhexeeya qaar ka mida qabaa'ilada soomaalida waxayna ugu baaqday inay ka heshiiyaan colaadaha u dhexeeya isla markaana ay u midoobaan cadowgooda guud ee ku soo waajahan deegaanada iyo badaha ay leeyihiin soomaalidu waxayna sidoo kale baaq u dirtay madaxda soomaalida ee ka arramiya deegaanada kala duwan ee dhulka soomaalida soomaali baan la hadlayaa waxaan la hadlayaa dowladda puntland baan la hadlayaa halkanan joogtaan hadlayaa ma shaqooy ma shaqooy waxba ma ogid iyaan lagu hoos marine dhulka waa la gadaye budlaannaanagaa leh tanaanagaa leh kabuur dhub ku qadaye taad ku qaatayna waa soomaali ka meydku wanayayna waa soomaali ka gaajoonayaana waa soomaali sidii madowgii sufeeti nimbayn buu ku qaataye war adigu bal intaa ku faraad kow ha lagugu soo gaadhe waxaana dhalay sheekh isxaaq baa waxa halkan jooga dhalay waxaana dhalay axmed xuseen cali baa dhalay asabada iyada waa la yaqaanaa annagu horebana ma yihin qola meel ka timidna ma yihin hadday qolana dhashay oo dad annaga naga mid ah oo duqurna deediirkood madow yahay oo afrikii haddayna dhaleen kamaba calaacalayno dee hawiye waa annaga dirirka la sheegayaa dee waa annaga waa soomaali laakiintii
صدح مع الموت ودهود صدح بترسي موت أمي تهي درر أمي نتهي عرب أمي نتهي أرمو أفرنا منا أنك ماها أنك بيور ولا رأي شعساق لي رابانو ناي كوة عنو يستيلينو إميت كنا نحيال إيتير كنا كتبيهي إيانو تدسكو حدنا صومالي صومالي يانا ليلا صومالي بانا ليلا صومالي بانا ليلا صومالي بانا نهي ولا كلنا منهن قبيل كلنا منهن إذن الشيكر مين صومالي يانا ليلا ودي قادس يا جيدس وإسل الرقاقين waraalka leenala maraya mala wa arkaysaane aalimka waxaan ka codsanaya ka Soomaaliyeeyal iyo ka Budlaayeyal iyo ka Sooliyeeyal intaba caafimaad iyo macaawino iyo dhaqtarraan u baahanahay dadku waxaan u kareynin isku ma daboolo gurmad caafimaad aan la sameeyo aalim kaan u sheegaya Soomaali manola she's dead wa'il wa gaajo wa qoron wa istil wa qabiil Soomaali ha tashat waxaan ku dhameynaya wark xadig iyo habsi iyo dil منا كما بقوا أفرنا منا دقورنا وادات أفريكا وادات كيغو أجار كيغو إهل كيغي لكن تي أنا قو صومالي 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 إيانوما دل كهل جوج ودقال كهل جوج وهل تشد وإلهي هل غيابو وإلهي هل غيابو وإسلام مدى الله يسكت دايو ويان لي نشوغين يان لي نو حدين نم بير له أو بد له أو بر له أو بلا برفا أو معدل له أدار له وحي أدار نتك أوي يا رأي ما شو على قاعة ضيع ولا جوجي صوت وسنك جوجي درجي تجوجي وبدلا جوجي ركبا كون صوت صدا ما كنت عاملة قاعة تي أريك كل صدا فلسطين بيدن دلادي بيدن جلادي بيدن دمير لاين بيدن كيشونين بيدن مخبز كفلين تقال قال لي جوجو تقال قال لي جوجو تقال قال لي جوجو وحين لحيان حل دميه قدر ما سو سوتا ورسام سعيد علي وركه ورمهينتي اس بي سي مغالده هرغيسا دولته هوسيه مغالده هرغيسا يا اولاندا فيت كفلوسي اسبيتالكا وين اي مغالده هرغيسا سدا وربحينتاس مركله او نوغ فافاهين يا وريهنا ورسام لاعديره ololaha nadaafadeed ee dawladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay ka filisay isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa ahaa ololihii nadaafadeed ee khamiis kasto bil u dambeeyay dawladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay ka fulin jirtay goobaha muhiimka u bulshada oo ay ku yaalla caasimadda waxaana ololaha nadaafadeed looga dan lahaa kor u qaadka bilada caasimadda iyo fayadhowrka isbitaalka guud ee caasimadda Hargeysa waxaana halkani ka hadlay isla markaana dawladda hoose ee caasimadda Hargeysa uga mahadceliye wada shaqeyntan dhow agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa عبد الرحمن محمد عثمان ساكا صبح خميسة خميس بلد بيسة وحنا ولنا لافلوب قبل لو نيجي إسبال كوين مجال بهرجيسة إسبال كوين مجال بهرجيسة وحويان وإسبال ناشنال هوسبتال سومالي لنا دمي حوي ريفرال هوسبتال وأنا إسبال كوين وإسبال أساسي كوني سوال بقولي صدق كنتم كي ودوري تطبعات سنة أبيع عفمات سيني bulshada reer Hargeysa iyo bulshada reer Soomaaliland dhamaantoodba maanta waxaan ugu ansanay anaga kaashanayna dawladda hoose magaalada Hargeysa in isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa lagu sameeyo olole nadaafadeed maadaama nadaafada iyo caafimaadku ay yihiin wax isla socda markasta oo beecada bukaanka lagu daweynayo ama bukaan jiif ha noqdo ama bukaan saad ha noqdo hadii beecadaas ay tahay beeca nadiifa faa'iidada weyn waxa ka helaya waa bukaanka dawadi baa wax u taraysa bukaankii wuxuu loogu adeegayaa meel nadiif ah waxa kale oo ay muhiim u tahay dadka bukaan jiifka isbitaalka jiifa
مركا أديج النظافة ده إن إسبتالك ومقدة إسبتال نظيفة أول هرم الدولة دهوسة وين قال شقين شرتي ولا حشيش كنا قاعد شرتي برامج بدل ما وين لو دي إما كانت يوم بين مسيح وشيني أدي هذا رقم هذا قلنا ما ملك دولة دهوسة ما قال بهرجيسة دمانتو إسبتالك وين هرجيسة كل شيء وحده ما قبسن كره إنستيوشن دولة ده كل شيء وحده قبسن كره ما شرو هدي عن الأسعار بستاعين وحفر ربضان والله جوا ده شقين كره أيه شرا حديث كي يقولنا ما أنت بلا وماها wixii maanta ka dambeeyay waxaan doonaynaa inaan sii xoojino wax badan oo dawladda hoose aan ku caawin karno ayaa jira waxaan ka wada hadalnaa insha Allah wax badan ayagu ay matari karaan ama ay naga caawin karaan ba jira marka waxaanu aaminsanahay inaan u wada adeegayno bulsho isku mid ah oo reer Hargeysa ama reer Soomaaliland in dawladdi hoose ay adeegayso isbitaalka qaranka u lahana uu adeegayo geestiisa isna waxa halkani ka hadlay xogayaha guud ee dawladda hoose ee caasimadda Hargeysa Saciid Nuur Jaamac waxaan maanta walaalahay qayb ka ah inaan nadiifino fayadiisa aan bacafadkiisa ama qoraxdiisa bilicdiisa kor u qaadno wixii qashin yaalana ka qaadno isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa oo runtii isbitaalka de danyartii iyo dadkii nuulka haydoon ay inta badan adeegsadaan guud ahaan magaalada Hargeysa isbitaalka di weynaa ee referralka uu aha dalka oo dhan ee referral hospitalka ugu weyn ee leenahay waa kan ee runtii sida agaasimuhu sheegay maanta waxa noo tahay farxad weyn ilaan maanta ku soo qaadno walaalahayga amba qayb ka ahaado isbitaalka weyn isbitaalka weyn Hargeysa waa meel aan wada leenahay waa meel qof kasta oo reer Hargeysa ku soo xamiyeeyo inuu maal maalmaha ka mid ah adeeg wanaagsan ka heli doono inta uu hayana runtii uu ku faraxsan yahay anagu waa isticmaalaa isbitaalka isbitaalka lama lihin hadaan magaalada Hargeysa nahay dowladeedu hoose shaqaalaha halkan baa lagu dooyaa halkan bay noo yimaadaan maadaama ay saa tahay waxaan maanta aan u soo qorsheysanay u soo kalab qaadanay inaannu runtii da nadaafadiisa iyo walaalihiisa maanta aan qayb ka ahano fulino sidoo kale wixii inta ka dambeeya sida ay balan qaadeen maamulka isbitaalka inay iyaguna sidaa ku sii ilaalin doonaan waxaan ugu baaqayaa shaqaalaha isbitaalka bahda caafimaadka dadweynaha reer Hargeysa ee isticmaalaya nadaafadu gacmaheen bay ku jirtaa qashinkuna wuxuu ka soo baxay gacmaheen waa guriyeena iyo nafeena kasoo baxay weeye waxa loo baahan qof walba inuu akhlaaqiyadkii ilaaliyo isbitaalka uu lahaa magaalada ay lahayd oo meel beersan dhigo wixii kashina isla markaana uu ku baraarugsanaado maamaha Soomaaliya oo jirtay inta uu qashinku ku jiro caafimaad darrada ay ku jirtaa ama cudurku ku jiraa maadaama saa tahay dadka bilaadanka ah waxa looga baahan yahay inay bii'adooda ilaashadaan warsame Saciid Cali wararka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa tabadeelintaasi ayaan ku soo gabagabeynaa warkii TV ga SBC oo idinkii imaanaya xarunta TV ku leeyahay magaalada Garoowe tan iyo kulanta dambe waxii sale amaan Allah.